culimada ganacsatada iyo waxgaradka gobolka Tugdheer ayaa tacsi u diray eheladii qaraabada iyo culimada Soomaaliyeed ee ka baxay Allah u naxariistay marxuum Sheikh Cabdinaasir Haaji Ahmed Yuusuf oo isagoo ku jira hawlaha fidinta dacwadda diinta Islaamka lagu dilay qarax gaari magaalada Kismaayo culimadan iyo waxgaradkani waxay Allah uga baryeen inuu naxariisto marxuum Sheikh Cabdinaasir Haaji Ahmed samirye iimaanka ka siiyo ehelkii asxaabti iyo qaraabada uu ka baxay waxaan tacsi ka direyna geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sheikh Cabdinaasir Haaji Ahmed Yuusuf waxaan tacsi u direynaa eheladii iyo qaraabadii ardaydii iyo xarihii sheekhuu lahaa asxaabtiisii faraha badnayd ay dacwadda iyo wanaagga ku walaaloobeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meela joogta iyo dadka muslimiinta ah waxaan tacsi uga direynaa geeridii shalay ku timi sheekha kadib markii lagu bartilmaameysaday fal dulmi ah oo qorshaysan lana la eegtay qarax gaadhigii uu saarnaa isaga oo ka soo baxay masaajid uu darsi ku lahaa kaas oo ka mid ah falal fara badan oo bulshada dhiiggeeda lagu bannaystay noocyada kala duwan haldoorkuna ugu horreeyo sheekhu waxa uu ahaa dadkii ku dhashay aagga gobolka Togdheer ku barbaaray sheekh reer Burcaab uu ahaa noloshiisa intiisii badnayd beryahan dambe waxaa fadhigiisu ahaa magaalada Laascaanood gobolka Sool sidaa awgeed si gaar ah labada gobol waxaan ugu diraynaa tacsi ku aadan geerida sheekha sheekhu wuxuu lafdhabar ka ahaa nabadaynta heshiisiinta bulshada ka shaqaynta dhammaan arrimaha qayriga ah waana lagu yaqaanay ilaahay ka abaalmariyo waxaanu cod dheer ku cambaaraynaynaa ku eedaynaynaa falka foosha xun ee bahalnimada ah ee sheekha lagu dilay dad badina ay uga horreeyeen oo dariiqaas oo kale lagu dilay ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala sheekha inuu uga dhigo dilkaas shahaado maadaama loo dilay dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixinayay diinta iyo dacwadda faafinteeda ilaahay waxaan ka baryaa kuwa ilaahay qur-aankiisa ku sifeeyey inuu ilaahay sheekha uu ka dhigo geeridiisa ka dhigo ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiisa iyo qaaribtiisiina ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ubadkiisa wuxuu ka tegay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaliif uga noqdo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala kii hogaaminaya noqdo taariikhda aan sheekha isbaranay kulanka iyagii ugu horreeyey 80-kii bishii Oktoobar ayaan dabadda ka imi xaggii tacliintii aan dabadda u jiray tafsiir baan magaalada ka bilaabay tafsiirkii aan ka bilaabay waxa weeye dhallinyaradii ugu horreysay oo isagoo markaa askarnimo loo qaato xidiga lasoo siiyey ayuu wuxuu ahaa ninka keliya ee aan habeenna ka maqan darsigaygii ka maqnaan marka ilaa waqtiga oo dee 40 iyo siyaada sannadood gaadhaysa intaa noloshayadu waa isla soconay mar aan wada joognay iyo mar aan kala maqanahayma marka ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala shuhaadada kuwa ugu horreeya ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay inuu ka dhigo waajibkiisii uu gutay markhaati bayn uga nahay inuu ahaa sheekh umadeed inuu ahaa rajulul umma inuu ahaa maanta ummadda soomaaliga afka soomaaliga ku hadasho oo dhan meel ay joogaanba runtii waxa weeye inta iimaan kale murugo ayay u tahay laakiin sheekhu dee waddadii ambiyada ayuu maray nebiyaa lagu dilay dariiqan markaa dacwadda iyo fidinta diinta islaamka waxaynu u rajaynaynaa insha allahu tacaala ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay uu ka mid digo sidaa sheekhu uu sheegay kuwa shuhadada ah ee dariiqiisa markaa lagu dilay ummadda markaa soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaa la gudboon ama baaq aan ugu diraynaa in waddada culimmadu ay markaa ku dhinteen ee lagu dhibaabeeyey inaanay markaa ka leexan diintooda inay maaragtaa ku fara adeegaan xilkii iyo waajibkii weynaa ee uu sheekhu markaa u taagnaa ee had iyo habeenba uu u safrayey ee u laakismaayey u tegeyna
dhilkii maanta waxa uu ku soo wareegay inta nool buu ku soo wareegay runtii waa tiir weyn oo inaga baxay oo kaalin ugu beegnaa ummadda waa dhacdo aan sida loo cabbiro aan lagu koobi karin runtii qofna dareenkiisa aanu ku cabbiri karin wax yaroo kooban wax la ilaawi kara maaha sheekh cabdinaasir dhacdo aada u fool xun oo murugo badan weeye xaqiiqadii ehelkiisii qaraabadiisii waa u tacsiyadaynayna waxaan leynaa samar iyo iimaan ilaahay idinka siiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa isaga iyo culimmadii dariiqii ka horreysay ku baxday ee la baagsaday ilaahay waxaan uga baryayaa raalli ahaanshihiisa allaha siiyo ilaahay waxaan uga baryayaa jannatul firdows allaha ku manaysto ilaahay waxaan uga baryayaa falka lala beegsaday shahaado allaha uga yeelo waxa weeye waa duco ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannatul firdowsa geliyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dhammaanteenba uu inaga wada baxayo isku sii uun baynu meelunbay ka wada taaganahay miday ehel ahaayeen gaara iyo mid guudba marka dhammaanteenba ilaahay waxaan ka baryaynaa samir iyo iman inuu naga siiyo diin iyo akhlaaq isla wada jira ayuu maaragtay maxamed sheekha isaga ahi uu lahaa marka ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ilaahay jannadii geeyo inuu ilaahay dembigiisa dhaafo qolyaha ciddii dishayba inagu maanta ma dhaqaano ciddii dishay laakiin ciddii dishayba ee ogaan maaragtay maxamed ee u dishayba ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay maaragtay maxamed jazahooda inuu ilaahay siiyo ayaanu ka baryaynaa caalim buuxa caalamiya oo qofkii aqoon u lahaaba qalbigiisu qabanaxyoonayo wuxuu ahaa nin garasa kuwaan kumdada oo ducada soo saaray daaci weyn buu ahaa oo ilaahay barakeeyey ilaahay waxaynu uga baryaynaa dadka muslimiinta ah inta af soomaaliya ku hadasha iyo ma garanaysay somalilad iyo dadka ducaadda ee arrinkan u taagan in ilaahay samir iyo saadiqa ka siiyo jaamac talibaan cumar bulsha t v magaalada burco